madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa marka hore waxa uu ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay fatahaada webiga si gaar ah doontii la qalimatay dad ay mas'uuliyiin ku jiraan. waxa uu sheegay in fatahaada webiga Shabeelle ay dhamaan saameysay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne isla markaana fatahaada hadda jirta ay tahay mid weyn oo dhici jirtay 50kii sano ee mar. aan aad ugu xunnahay oo ka tacsiyeynayna dadkii ku geeriyooday fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne sida gudoomiyaha uu sheegana qaarna meedkoodii la helay qaarna wali meedkoodii aan lahayn. intii magaalada Beledweyne masiiba ka dhacday maanta waan soo wada dul marnay magaalada boqolkiiba 80 ama boqolkiiba 90 biyaha ayaa ka koreeya magaalada runtii magaalooyinka ugu waaweyn koonfurta Soomaaliya oo dhamaanteed laga soo wada baxay oo qof ku nool oo san jirin dibka intaas la eg waa dareemi kartiin laakiin meeshaas dib xoog laha ka dhacay. hadda annaga waxa noo yaal hawl aad u weyn waa sanadkii labaad oo ay soo noqotay fatahaadan intaan la eg waa fatahaadihii lagu qiyaasi jiray 50kii sanaba mar. aniga sida dugsoontiin wasaaradda beeraha ahaa jiray aadan ula socdaa fatahaadaha iyo arrimaheeda fatahaadahan oo kaleeto 50kii sano mar ayaa lagu qiyaasaa inay 2 sano isku xigta ay soo noqoto marka caadi maaha. sidaas daraadeed arrintaas talay u baahan tahay fagaarooyin badan waa ka jeedinay ay ugu dambeysay kulankii SPF ka hadda xamar ka dhacay in maamulka webiga Soomaaliya markuu soo galo iyo inta Itoobiya naga xigtaba ha ahaatee in laga wada tashado maamulka webiga ayaa saldhig u ah in wax laga qabto fatahaada webiga Shabeelle. isaga oo si hadlaya madaxweyne Waare ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay u yaalaan shaqooyin gaaraya ilaa 3 oo kala ah. hawsha hadda noo taal waa 3 waji. wajiga hadda aan ku jirno oo wajiga ugu xanuun badana waa gurmadka waa dadka go'doonka waa dadka muxuu ahaa la yahay waa dadka muxuu ahaa meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn la soo baadi goobo la soo bixiyo la soo saaro.